مسؤولين تحسبك كل مية قبل كسنة جاياقب عياره دوكا كوبان كوبادو ديرجيو بلادو جاياقب كله كوريتشي يسدوا وسارة عياره قبل كاسي مناسبة جاياقب كاسي لكوريتشي نيجو كقب سنتجر ونك كوبادا عقتة دال استاديا من مجال دا عير جابنا وحكة سوق غيب قلي برس أب كحجين كقبل كسنة حل دبانو يسدوا يا مسؤولين تحسبك كل مية قبل كير دنيارة تراب بدن وقورين وحال كاسي كعلي قدومي أقرب كدنيارة دا حسبك محافظ كاي كل مية قبل كسنة حمسة محمود حدي قدومي يكو حيقين كحسبي قاسية قبل كا عبد الناصر أحمد حاجي آدان يحبنا كالي وكاتر سن حسبي قاسية أنا قوكا وكيلة حسب حاكم كحسبي وكل مية وكو عام بحي ينو تاييو المركز تانا سبر برتاغو لالن يرادا يو خاصة عيارتويغا دالكا وحن ما انت هالك دوني انا انقلب نسوكوش رو كوبادو كوباب بلادو يو دريسيو با انكو ريتشيو sidowaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ee 12 dirays ee 4 kubadood ee 4 koob ee iyo 4 biladood sida laajigeed ee waxay qalabkan uu kala baxaya ee 8 dirays oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo in la siiyo ee ciyaartoyga ka ciyaara ee iyo 4 dirays oo loogu talagalay degmada Garaadag sida ku cad barnaamijka xisbiga siyaasada xisbiga isla markaana ka go'an gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi in la jeheeyo lana tiyeeyo dhalinyarada Soomaaliland ayaa xisbigu wuxuu go'aansaday sidii barnaamijkan looga faa'iideysan lahaa in dhalinyarada loo tiyeeyo xagga sportiska waxbarashada isdhexgalka bulshada waana sababta keentay in gobollada Soomaaliland oo dhan koobkan xisbiga kulmiye uu ka bilaabo isla markaana degmada Ceerigaabo iyo degmada Garaadag aanu maanta qalabkan ku wareejino waxaan rajaynaynaa inuu koobkan noqdo koob dhalinyaradu isku dhexgeli doonto muhiimada ugu weyn ee koobkan uu leeyahay ayaa waxa ay tahay in dhalinyartu ay noqdaan kuwa isku xiran saaxiib ah had iyo jeer target garaya iyagu dantooda sidoo kalena waxa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira xil dibaano iyo ciyaartoy ruuhaantii waan ugu horeyn waan ugu mahadnaqayna xisbiga kulmiye iyo agabka ruuhaantii intan leeg oo u soo gudbiyay dhalinta gobolka Sanaag anagu hadda nahay odayaashii wax kasta oo xuq qabanaya dhalinyarada iyo danyarta dhalinyarta yar waa soo dhaweynayna waxaan cidka u kala helaysaan sidii hadba dhalinyarada aad u ninkii wax tara dhalinyarada tan halka isugu timi ee ah baad sportska aadi aad ayaan u soo dhaweynayaa waxaana jecelahay waxa ka halkan alaabta halkan la soo dhigay inay ku midoobaan barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleya Axmed Sheekh iyo Sudwa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhaweeyay agabkan ciyaareed ee xisbiga kulmiye soo gaarsiiyay sida ay u soo maamuleen xisbiga kulmiye iyo dhanyartiisa iyo maamulkiisa sareba waanu ka gudoonay si wanaagsanna waxaan soo u maamuli doonaa sidii sportsku ahaan jireen xaq soor cadaalad in nolol ku yimaado waxaan jecelahay inaanay noqonin markii ugu horreysay kubadda berigo hore waxaan jirtay barcad iyo barmadow tiina yeelato halka maanta waxa ka wada ciyaaraya dad cadaalad isugu keenayso tababaraha aan magacaaban doono gobolka u iman doona uu soo xulan doono iyo baahda kulmiye ee qalabkan soo gaadhsiisay dhalinyarada ciyaartoyga gobolka Sanaag aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa maskaxda caafimaadka qabtaana oo jirka caafimaadka qaba ayay ka timaada tan xisbiyadana xisbiga kulmiye weligiiba dhalinyarada wuu jajabnaa gabagabadiina mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag waxa ay agabka ciyaareed ku wareejiyeen isduwaa ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ali Sarstar TV magaalada Ceerigaabo.